مالا دادكو تصالة هي هاد وحوقو فاهمي يوغي انا يعني لابد مدو تصالة مسح تصالة تلمامو مصوص تبادن بكتبو نبقى عليه الصلاة والسلام هي قريش سلح حديبية هشيس بي ودق عليه هشيس كي الله واضح وهم ولي اللي قرن ايا وحي سسوت اقا نين مسلمة ابو جندل نين مسلمة ودلاي وضيقا نبقى هشيس كي لقا عليه الصلاة والسلام oo maka lagu torture gareeyay oo soo baxsado silsiladii ku xidhan yihiin qiyaasada nin muslima oo gaal ka soo cararay oo silsiladay saro silsiladii wata oo torture-kii ka muuqdo ayaa is soo taagay ninkii gaalka ha wuxuu yiri waxaan heshiiska ugu la galay kaba ugu horeeya heshiiska waxa ka mid ah qodobadiisa wixii muslima soo baxsaday ee quraysh ka tagay muslimiinta u tagay in loo celiyo wixii muslim ka soo ridoobay xagga soo cararay inaan la soo celin wuxuu dhahay heshiiska wuxuu ugu horreeya kugula gala waa kan war wali lama qorin may heshiis ba geli maayo haddaan kaa la celinin waa inankiisii karina nebigu ilaa xad u gaadhsiiyey kan iga qalleh ii dhaaf waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii wuxuu ku yidhi اصبر واحتسب راع دوان المسلم واي وحل الى ان عهدك مسلمين تقال اصبر واحتسب عليه صبر واسكتك قال مسألة حديث كدار وكسار ربي بخاري كي على عمر ايو ابي بكر ايو هذا الذي صحابه كصاب صدي سلق الصدر وحكو صاب سنة والله بعد ان تلمامه واختي كوبانه أبو جندل صحابي اللي ورن تري أدين الشاقني صحابي كلا صباح صداي وأبو بصير ليلة هذا حكيمي قال دي دوتنا مدينة يمي مدينة يسوع أسكفر ديو شوغا أي قال دي لبنا نك صاد بدرة بعد أن نك صباح صداي وين لسوع علي أبلا كأنه نوحها محي هنا دعي لسوع حق حقيقة كيم هذا أبو بصير وشوغا أبو نبي قوي على وحده كاله راع نمك نبي محمد مديد كره عليه الصلاة والسلام لا بد إني بصور راع قال دي بالقوع علينا يا ويه هشيس كاس أدقي ويمي لحد مركو مرة يو سجى النبي كيم عليه الصلاة والسلام إني ما كنا وديب لحد مركو مرة يا إني ما كنا لسكش الشيخ استيود ده بتنا سيفت هذا قروح بدنا يو حبوي له بل يتوس او مد بو سيفتي كغادو مد بو مدحا كغوي كيكا لنا و عرر سوى كيكا لاري يو هدر مدينه كصانو هل يدي ابو بصير سوكا لهدر والله بدينا قدرتي من ندمي من نو اري يا يو كان وعلي الله الرسول في سيو هذا قبل كيف لسه الى عاد قاعد حاينا دعيلسه وهي علسه يعني من كان ديانا اسكسو فرسميو كاين nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kani waa dagaal ooge alla ayaa wax u gargaara siiyey yacni weedh weeg mascaru xarb waa dagaal ooga buu nabigu yidhi wuxuu gartay haddii haddana la soo noqdo inuu nabigu celin doono markaasuu iska baxa meelaan dowladda islaamku gaadhin oo xeeba buu iska degay nabi maxamed xukumin markaa dagaaladu odhan mise soo celiyo markaa wuu iskaga tegay meel kale uu joogaa halkaas buu ayuu noqday inuu gaalada dagaal isagu keligii la galo muslimiintii wixii soo baxsadaaba madiina ma yimaadaan halkaasay tagaan dhowr boqol oo nin abu jandalkii ka mid yahay baa ugu tegay akhiiran gaalada timo waxay dhaahdeen bandiga waa noogolay in laga masaxa heshiiskii nimankaa u naga qabo oo ha ku soo noqdaan madiino iyaguna heshiiskaa soo galaan inay sulxiga ku jiraan oo nabadda waxaan uga dan leeyahay hadduu qofka muslimkii heshiis rabo inuu buriyo ma heshiiska adag baa jira dad muslimiina oo la dhibay oo saa loo rafaadinayo kaasu aqbali waa masalxad iyo waa kan iyo waxaas meesha kama socdaan heshiiskaad gasho waad gasho qisas saddexaad aan idin tilmaamo dagaalkii beder markuu nebigu galay ee gaaladiina soo socoto waxaynu naqaanaa dagaalkaas ilaahay unbaa isku soo beegay laakiin saxaabadu kumay talagelin iyo nebigu inay dagaal galaan waxay moodayeen inay
nimankii xoolahoodii qaatay safar ay leeyihiin inay iyaguna soo qabtaan unbay ku tala jireen, laakiin safarkiina waa baxsaday. Quraysho 1000 nin oo fardahoodiiyo awrtoodaba wadataana dagaalkiiba yimaadeen. Waa maalintuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu baahi badna rag inuu helo. Waa kii ilaahay baryayee lahaa, ilaahayow intan haddii la halaaga maanta dunida dib lagugu caabudi maayo. Weedhihii nebi maxamed lahaa bay ka mid tahay. Yacni waa meel uu 300 oo nin iyo kusuur wato, qolada kalena 1000 ayiin ku 300 laabmaan. Waa meel iyagu aanay farda iyo awr iyo wixii loo baahnaa iyo lagu dagaalgelayay aanay wadanin. Nimankanina hubkoodii iyo gaashaamadoodii iyo fardahoodii bay wataan. Idan waa mowqif xarij ah, mowqif aad u adag. Laba saxaabo soo hijrooday oo aan dagaalka iyo warkanba ka war haynin ayaa meeshii ku soo beegmay. Waa Xudayfa ibn al-Yamaan iyo aabihi. Xudayfi iyo aabihi Bedarka may qayb gelin, sababta uga qayb geli waayeenna waa tan. Iyagoo soo safray bay yimaadeen, gaalada qabatay. Waxaa la yidhi xagaa ku socotaan? Waxay dhaheen Madiina. Aduu markii la wada hadlay waxaa la yidhi maya Maxamed baa ku socotaan, ciidanka halkan jooga. War ciidan kuma soconna, anagu Madiinaan ku soconna. Waxay dhaheen balla noo qaada, haddaanu idin sii daynay inaydan ciidanka ku biiraynin, heshiiskaana la gala. Heshiiskii bay galeen, ciidankaa ku biirimaynaa anagu Madiina ayaanu qabanaynaa. Heshiiskaasaa lagu soo daayay. Dabeetana nebigii bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo ciidan u baahan bay la joogaan, waa muslimiin, gaala laishayaa. Waxay dhahaan ilaahay rasuulkii siiyo, dee nimankii waa na qabteen, heshiis baanaanu la galay, heshiiskiina saasuu sheegayaa, maxaanu samaynaa? Wuxuu nebi ku yidhi xadiiskii saxiix Muslim ku yaalay, nafi lahum cahdahum, ballankoodaan u oofinayaa, ilaahayna wuu tala saaranayaa iska taga, buu yidhi. Labadiin saxaabi heshiiskay soo galeen sidoodan ugu fulinayaa buu yidhi. Baa nabi Maxamed baa ballanka buriya layga maqlay maaye, Madiinadiina iska qabta baa la yidhi, ilaahayna wuu tala saaranayaa. Haddii mawaaqifta sidaa u adag uu nebi Maxamed ilaaliyay calayhi salaatu wasalaam, mawaaqifta halista ah, heshiis uu isagu galay iyo mid ay saxaaba soo gashayba, mid uu isagu galay iyo mid ay saxaaba soo gashayba, mawaaqif dagaal oo adag oo rag u baahan yahay, haddii uu fuliyey waxa ka sokeeya maxaad u malaynaysaa markaa? Contract baa mushtare iyo haweenay la guursaday iyo cuhuudda uu galo qofka muslimka ahi waa sidaa uu nebigu u sheegay. Laa diina lah, diintu waa dhaqan iyo akhlaaq. Dhaqan iyo akhlaaq ma wato kaasi. Liman laa cahda lahu, inuu nebi Maxamed yidhaahdo qofka aan ballan lahayn, qofka aan heshiis fulin, qofka aan qofka muslimkii markaa ama mid wacdi ha noqdo uu yaboohay oo mustaqbalka ku saabsan, ama mid uu saxeexay ha noqdo, ama mid uu afka ka galay ha noqdo, war heshiis haddaad ballan haddaad gasho, oofi